taliyaha cusub ee qaybta gobolka Sanaag Gaashaanan Sare Axmed Saciid iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo dhaweeyay Ceere Gaabo. Warkaasi Ceere Gaabo waxa inoogu soo diray Jaabir Saciid Bulshaawi. Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Saciid Maxamed Gigaroor iyo saraakiil ka socotay taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Ceere Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha duleedka magaalada Ceere Gaabo kaga hortagay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qaranka ee booliska iyo militariga, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabaddii soo dhaweynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley iyo xubno tiro badan oo taliyaha halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay. Taliyaha cusub ee qaybta booliska iyo taliye ku-xigeenka oo isagu halkan sii joogay, taliyaha cusub waxa weeye waa ninka aragtaan waa Gaashaanle Sare Axmed Saciid oo ah taliyaha qaybta ee booliska cusub ahaana jiray taliyaha banaaneed iminkana loo soo bedelay gobolka Sanaag. Iyo taliye ku-xigeenkiisaba waxaan leenahay taliye iyo taliye ku-xigeenba kusoo dhawaada, gaar ahaan taliyuhu kusoo dhawaado gobolka Sanaag. Waxaanu filaynaa insha allaahu kartidaada iyo aqoontaada sida aanu kale ku naqaano wax badan baad ka bedeli doontaan adiga iyo boqorka oo ah ku-xigeenka. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa taliyaha qaybta Axmed Saciid, waxaanu leenahay soo dhawow taliye. Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa taliyaha cusub ee qaybta gudeyska gobolka Sanaag, ninkaasoo ah nin aad iyo aad u fiican oo aanu dhaqaano. Waana lagu farxay haddaanu reer Sanaag nahayna si fiican baa noogu farxray. Waanu soo dhaweynaynaa meeshana taliyaal badan baa laga bedelay, karu waa kii weligii joogay ahaa, kana dallacayo jaran ka qaadanaya. Rajada laga qabo iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoonta loo leeyahay ayaa shacabkaas u soo baxay. Waxaan u leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan filaynaa taliyihii isku duburadi lahaa gobolka oo bedelka badan ka joojin lahaa inuu insha allahu bismillaahi kariim isagu noqdo. Waana u ducaynaynaa insha allahu. Axmed Saciid Shildoon, taliya waxaan u leenahay isku soo dhowow gobolkii Sanaag. Taliya ku soo dhawow gobolka Sanaag oo nabada, waxaanu ku rajaynaynaa hawsha lagu wilmadeen xilka Alla kugu asturo. Waxa isaguna dhankiisa soo dhaweynta ka mahadceliyey taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Saciid Gigaroor. Waxaa runtii aad aan ugu faraxsanahay oo aan ku niyadsamahay oo spiritkayga iyo moralkayga kor u qaadaysa sida sharafta leh ee iskuduubnida leh ee midnimada leh ee shacab iyo dowladba gacmaha laysoo haysto ee layga horyimi ee laysoo dhaweeyey ee aad iga hortimaadeen. Arrintaasoo aan u arko u tarjumanayo ama ay tahay rabitaan iyo maxaan ku idhaahdaa kalsooni lay muujinayo, macnaheeduna tahay sidii beecadii in heshiis layla gelayo inaynu dhammaan maamul iyo shacabba layla shaqayn doono. Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, SBC TV, Ceere Gaabo.